مفهوم الأحد الأماني في العصر الحاضر وحل جوادو هشيسكا أمانكا عصرك حاضركا ما حطوها إسكاله الله عالم كودن ربيوه كاسو كتاب كيسا كريم كهكويري وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا وفيا بلنكا إلان بلنكا وليس ورسانيا وحنقريا إن إله كالجرين ألا كلي سموهي من لها قف وحل وذاقو وحنقريا إن سيد كينا إيو نبي كينا وياهي الدون كيسا إيو رسول كيسا وكويري حديث كيسا شرفت له إن خيار عباد الله عند الله الموفون المطيبون الدومها إلهي وحا أغفي عن أكتيسة كوا أوفية بلنكا أو ناكسن إلهي يو نحريز يو نودقاليو كوركي سيال إلهي يو نحريز يو نودقاليو نبي جينا كوركي سيال إساقا يو إهل كيسا يو أصحاب تيسا يو قفكي وناك كراعي إلى مالنتا أبل مرنتا انت اسكدب اسلامك ودينك امانك يو بدبادة يو نبتقلية يو ديقنانتا يو وناقة يو سمفالك وحان شكي كجرين بلنك انو كمي ديهي اخلاق ذا سارع اساقا لغو اتكايا كالسوني ذا امانكنا لغو قارا شعوب تدحضو ذا وحانا لغا هلا حريركا اسكاشيغا يو كالقعالكا يو دسمها يو هرومركا او كدحيا دات هالبولشو لغو تيريو سيدا اوغيد ان بلنكا لأوفيو وحي كامت تهي إيمانكا يو دليلكا كامت دليلياشا رنتا يو إحسانكا وأبابين ربانئة أو وين يو خلق نبوي وناكسن يو دقن إسلامي توسن إسلام كووحو أمري داتك راعسن إني كودغمان لغنكا وفينتا بلانكا يو هشي سيدا أدنا أيو أتكيهي الرنكاز وحو يري الله وأوفو بالعهد إن العهد كان مسؤولا وفي بلنكا إلان بلنكا وليس ورسانا وحو يري الله وأوفو بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون وفي بلنكا الله مركات بلن كشان هنا بورينينا دارتا كدب انتات اتكيسين اوت اغا ياشين الهي كركينا كفيل الالية الهينا وا اغيهي وحاد فليسان تاسو لغا وضو اوفيا بلن كستة اتكشين اذنك ايو الهي عز وجل هيدنك دحيو اما اذنك ايو داتكا هنا بورينينا دارتا مركات أتكيسين كدب إذن كو كدكتي إلهي إلالية مركات بلميسين قفكي هشيز قالو وحا لغربا إنو تحقليو قفكي بلنقات سميو وحا لغربا إنو كسوبحو سيدو شاقي الله حقه سبحانه وتعالى دادك بلنك أوفيا إنيهين كوا الله جعليهي وانا دادك رنت ايوه تقوى ذا وصاحبك الله وحليهي بلا من أوفى بعهده والتقى فإن الله يحب المتقين ساسمعها روحي أوفي بلنكيسة أو دورسادة الله واجعليهي دورسادة ياشا وحليهي الله والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون أوفينا بلنكوذا مركي بلمان كسمرة لبك يورفاتك يووقتك دقالك كواسنا
waa kuwa ka run sheegay iimaankooda waana kuwa dhowrsada. Wuxuu caddeeyey Alle subxaanahu inay yihiin kuwa helayo ajar weyn jannada naciimkana dhaxlaya. Wuxuuna yidhi waman awfa bimaa caahada calayhi allah fasayu'tiihi ajran cadiima, ruuxii oofiyana wuxuu Alle kula ballamay wuxuu siin ajar weyn. Kadib wuxuu ku caddeeyey Alle ajarkan weyn meel kale ka mid ah kitaabkiisa. Wuxuu yidhi waladiina hum liamaanaatihim wacahadihim raacuun ilaa aakhiri laayaad, kuwa waxa lagu aaminay iyo ballankoodaba ilaaliya, kuwa maraggooda si fiican u furay, kuwa salaadooda ilaaliya, kuwaasi waxay geli jannooyin lagu sharfo. Nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee wuxuu kor u qaaday qiimaha oofinta ballanka, wuxuuna ka digay in la buriyo ama in aan la oofinin. Khiyaanada iyo oofin la'aanta ballanka waxaa ku sugan fasahaadka bulshada iyo kalsooni darrada dadka dhexdooda iyo luminta amaanada. Wuxuu yidhi nabiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee aayatu lmunaafiqi thalaath idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa tumina khaan, calaamada munaafuqa waa saddex: hadduu sheekaynayo been buu sheegaa, hadduu ballanqaad sameeyana wuu ka baxaa, haddii ammaano loo dhiibtana wuu khiyaanaa. Wuxuu leeyahay nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa aakhiri alxadiid, muslimiinta waxaa ka dhexeeya shuruudahooda shardi xarimay xalaal mooye ama mid xalaaleeyey xaaraan. Wuxuu ka digay nebiga cuquubada khiyaanada. Wuxuu yidhi idaa jamaca allahu alawaliina walaakhiriina yowma alqiyaama yurfacu likulli ghaadirin liwaa ilaa aakhiri alxadiid, markuu ilaahay kulmiyo dadkii hore iyo dadkii dambe maalinta qiyaame, qof kastoo khiyaanoola ah waxaa loo taagaa calan, waxaa la dhahaa middan waa khiyaanada hebel ina hebel. Ibnu Kathiir ilaahay ha u naxariistee wuxuu leeyahay xikmada ku jirto arrinkan waxay tahay khiyaanada maadaama ay qarsoon tahay oo aysan dadka arkaynin, marka la gaaro maalinta qiyaame waxay noqonaysaa calan qofka ku caddaynaya waxa uu sameeyey. Sidaas oo kale waxa u soo muuqanaya dadka waxa ay qarsanayeen ee ah dhagar iyo khiyaano, ilaahayna caza wajalla wuxuu ku hoojinayaa dadka hortooda. Ballamada sharciga xaniifka faray in la oofiyo oo aanna la burinin waxaa ka mid ah heshiiska ammaanka, waxaa laga wadaa casrigan xaadirka ah waxa ay bixinayso dowladda oo ah ogolaansho ama fiiso oo ay siinayso dadka u dhashay dowladaha kale, ha ahaado dalxiise ama booqade ama qof degan, taasoo ku salaysan dhaqanka caalamka iyo heshiisyada caalamiga ah ee lagula dhaqmo diblomaasiyiinta iyo kuwa la midka ah, ama ku salaysan heshiis ka dhexeeya labada dowladood. Si kasta ha ahaatee oo sugan lana ogol yahay qaanuun ahaan oona lagu dhaqmo xagga dowladda martida loo yahay si waafaqsan qaanuunkeeda, qofkan isla marka uu helo ogolaanshaha deganaanta ama fiisaha wuxuu ku leeyahay xaq iyo xurmad dowladdan dhexdeeda. Ballankan ay siisay dowladda wuxuu noqonayaa mid shacabkeeda oo dhan laga rabo inay fuliyaan iyo dadka degan, lamana burin karo mana laga siiban karo sharci ahaan.
qofka shacabka ka mid ah oo arko arrin taabanayso ammaanka dalkiisa ama nidaamka guud ee dowladdiisa khilaafsan, waa inuu gaarsiiyaa dadka shaqo ku leh arrintaas si dowladda ula xisaabtanto si waafaqsan sharciga, maxaa yeelay qof shacabka ka tirsan lama xisaabtami karo ama dhib uma geysan karo. Haddii kale, arrimaha waxay isu beddelayaan fawdo iyo xasilooni la'aan. Waxaan shaki ku jirin in ballanka la oofiyo inay ka mid tahay waajibaadka la adkeeyey xagga sharciga iyo qaanuunka iyo wadaninimada iyo bani'aadamnimada. Haddii diinteena xaniifka ah ay kor u qaaday heshiiska ammaanka, muslimiinta ballantooda waa hal, waxaa laga wadaa ballanka qofka muslimka uu dusha iska saarayo muslimiinta oo dhan ayuu laazimayaa. Maxaa u malaynaysaa haddii ballankan uu noqdo mid sharciga iyo qaanuunka waafaqsan oo midba midka kale uu xoojinayo oona taageerayo? Waxaan shaki ku jirin inay keenayso arrintaas in la oofiyo ballamada oo aanna la burinin oo aanna la dayicin xitaa in aan la taabanin. Islaamka waa diin ilaalisay ballamada iyo heshiisyada, waa diin aan garanaynin qish iyo dagid iyo khiyaano, kama sugnaanin rasuulka naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee isaga iyo qof ka mid ah asxaabtiisa ilaahay raali ha ka noqdee inay qof u diideen ammaan ama ay buriyeen heshiis ammaan oo ay qof siiyeen. Wuxuu leeyahay ilaahay asoo la hadlayo nebigiisa naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee, wamaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu lkhaa'iniin. Haddaad ka cabsato qoom khiyaanadii, u tuur ogeysii ballankii si siman, ileen alle ma jecla khaa'imiinte. Maalintii heshiiska ka dhexeeyey sayidkeena mucaawiya bin abi sufyaan ilaahay raali ha ka noqdee iyo ruum oo mucaawiya doonay inuu aado meel u dhow suuxdinta marka uu heshiiska dhammaado uu kadiyo, nin ayaa soo haleelay oo asxaabta nebiga ka mid ah isagoo dhahayo allaahu akbar, allaahu akbar, ballanka hala oofiyo, khiyaano maya. Way eegeen wuxuuba ahaa camr bin cabsa ilaahay raali ha ka noqdee. Mucaawiya ayaa qof u soo diray, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkii ilaahay naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee dhahaya man kaana baynahu wa bayna qowmin cahd falaa yashudda cuqda ilaa aakhiri alxadiid, qofka isaga iyo dad heshiis ka dhexeeyo yuuna burinin, yuuna ka bixin ilaa waqtiga ka dhammaanayo ama inuu u tuuro si laysla ogyahay. Waa laabtay Mucaawiya. Weynida Islaamka waxay ka soo dhex muuqanaysaa amarka Alle Caza Wajalla, amarka Alle Caza Wajalla u amray nebigiisa naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee inuu magangelyo siiyo qofka ka dalbado, xataa hadduu yahay gaal, xitaa hadduu yahay mid dagaal kula jiro. Wuxuu leeyahay Alle, wain axadu min almushrikiina istajaaraka fa ajirhu xataa yasmaca kalaam allaahi thumma ablighu ma'mana dhalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Mid ka mid ah gaaladana hadduu magangal ku weydiisto, magangeli intuu ka maqlo hadalka Alle, markaas gaarsii meel ammaan ah, ileen waa qoom aan wax ogeyne. Nabiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee wuxuu ku sugay hadalkiisa iyo falkiisa qiyamtan
sharafta leh oo u keenaysa ammaan iyo xasilooni dadka oo dhan. Wuxuu leeyahay laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah, iimaan ma laha qofkaan ammaano lahayn, diinna ma laha qofkaan ballan lahayn. Wuxuu leeyahay man qatala mucaahadan lam yarix raaixata aljanna وإن ريحها توجد من مسيرة 40 عاما. قفك ديلو معاهد جنة عرفت هذا ما أرينيو إيضو عرفت هذا لغهلو ميل أفرتن لو صعدو. وحليه هي رسولك نحريسي نوذكر كركيسا حاتي المسلم من سلم الناس من لسانه ويده والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. Muslimka waa midka ay dadka ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa, mu'minkana waa midka dadka u nabadgeliyey dhiiggooda iyo hantidooda. Waa kana nebiga naxariis iyo nabadgeli korkiisa ahaatee si camali ah noogu soo bandhigayo tusaalooyinka ugu fiican ee oofinta ballanka xitaa cadowgiisa hadday yihiin. Wuxuu ka waramayaa Xudayfa ibnilyamaan ilaahay raali ha ka noqdee maalinta Badar. Wuxuu leeyahay Badar inaan ka qayb galo igama reebin arrinkan mooye, kaasoo ah aniga iyo aabbahayga ayaa soo baxnay, waxaa na qabsaday gaalada Quraysh, waxay dhaheen idinka Muhammad ayaad u socotaan, waxaan niri uma socono uma jeedno, waxaan Madiina ahayn. Waxay nala galeen ballanka Ilaahay inaan Madiino aadayno oo aanan la dagaalamaynin. Waxaan u nimid Rasuulkii Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaan u sheegnay warka. Wuxuu yiri iska baxa, ballankooda ayaan u oofinaynaa, Ilaahayna waan u kaalmaysanaynaa. Waxaan adkaynaynaa in laynaga rabo dhammaanteena inaan ilaalino ballanka iyo heshiisyada ay dowladda la gashay qof kasta oo dalkeena soo galaya, inaan isugu kaalmaysano in la ilaaliyo dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo wixii u gaarka ah. Waxaa lanaga rabaa inaan si wanaagsan u qaabilno, aan qiimeyno si uu nooga arko waxa aan jecel nahay inuu naga haysto oo ah weynida diinteena iyo xeeleerida dhaqankeena, sarreynta insaaniyadeena, taasoo kaalin ka qaadanayso samaynta sawir maskaxeedka oo aan rabno in laga haysto diinteena iyo dalkeena iyo bulshadeena. Waana sidan xaalka ummadaha horumarsan. Waxaan oranayaa orahdayda oo tan ah, Ilaahay ayaan dambi dhaaf weydiinayaa naftayda iyo idinka. Mahad waxaa iska leh Allaha caalamka oo dhan Rabbi u ah. Waxaan qirayaa in ilaah kala jirin Alle keligiisa mooye, mana laha qof wax la wadaago. Waxaan qirayaa in sayidkeena iyo nabigeena Muhammad uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, ilaahayow naxariis iyo nabadgelyo nabigeena korkiisa yeel, isaga iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qofkii wanaag ku raacay ilaa maalinta abaalmarinta. Walaalaha Islaamka ahow, Islaamka waa diinta cadaaladda iyo iscafiska iyo nabadda iskula noolaanshaha. Qofka muslimka mar kasta waa mid leh ammaan iyo nabadgelyo meel kasta uu joogo dalkiisa iyo dalalka kaleba. Muslimka hadduu dal kale aado, ha ka mid ahaado dalalka muslimiinta ama yuuna ka mid ahaanin, fiisaha uu dalkaas siinayo wuxuu ka dhigan yahay ballan nabadgelyo oo uu kaga nabadgelayo naftiisa, sidoo kale waa ballan isaga waa ballan oo isaga laga rabo
inuu nabadgeliyo dadka dalkaasi ku nool oo ay kaga nabadgelayaan maalkooda iyo naftooda. Taas waxay ku kallifaysaa inuu u hoggaansamo dalkaas nidaamka u degsan wixii laga rabana inuu u guto si run iyo ammaano ku salaysan. Waxaana mamnuuc ka ah inuu hantidooda si xaq darro ku qaato ama inuu ku xadgudbo sharaftooda ama inuu khiyaano qaab kasta ha ahaatee ilaa uu ugu noqdo ergay fiican diintiisa iyo dalkiisa iyo dhaqankiisa. Marka uu galayba dalkaas waaba isagoo Ilaahay ballan la galay oo kale si uusan u khilaafin oraahda Alle. Waladiina yanquduuna ahada allahi min bacdi mithaaqihi ilaa aakhiri laaya, kuwa buriya ballanka Alle adkeeyintiisa kadibna gooya wuxuu faray Alle in la xiriiriyo oona fasahaadiya dhulka, kuwaasi waxaa u sugnaaday lacnad iyo guri xun. Imaam Shaafici Ilaahay hau naxariistee wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Al-Um, qofka hadduu ku galo dhulka gaalada ammaan ay iyaga siiyeen uma bannaana inuu hantidooda wax ka qaato, ha yaraado ama ha badnaado, xitaa haddii ay kula jiraan muslimiinta dagaal. Maxaa yeelay ammaan ayay siiyeen, isagana waa inuu ammaan siiyaa. Sidaas oo kale maxaa yeelay ugama bannaana markuu ammaankooda ku jiro wixii hantida muslimiinta uga bannaan mooye. Maxaa ka fiican qofka yidhi wafaau lcahdi min shiyami lkiraami wanaqdu lcahdi min shiyami lli'aami wacindii laa yucaddu min asajaaya siwaa xifdi lmawaddati waldimaami. Oofinta ballanka waxay ka mid tahay dabciga dadka wanaagsan, burinta ballankana waxay ka mid tahay dabciga dadka xun. Aniga kuma tiriyo dabeecadaha, waxaan ahayn ilaalinta kalgacalka iyo ballamada. Ilaahayow nagu hanuuni akhlaaqda midda ugu fiican, waxaan adiga ahaynna kuma hanuuniyo, nagana leexi midda xun, waxaan adiga ahaynna nagama leexiyo middeeda xun.